السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الأدب دمها سنتين وأني كابتن سيروس حلقني وبدأ من دي فضلا هذا تقول سبتاي سبسكرايب سار القناة كان كومنت شير لايك وحدنا ونمهم ما أنتوا عن كالرنا حجر تي دقال أدحي نيكلي رشين عري إستوك سيكي أنا عدنا عبدان نحرنا إن نفتح نجا عن برنامج كالرنا أنا ونمنا إن أهيل لين تندغ هلنا فيس كم أنا رادنا وانا كبحنا نفندين كم سيرس كسدو قناه كابيدان ميديا صاحب احمد وان كدوي وارنتي صاحب كاي سو شغي هداد ويدين دغال waxaa way social media ku dhaxmari u dhaxay nicma joker iyo dahir ali sow hadana waxaa qarxay dagaal kale oo social media ka dhax qarxay dagaalkaas oo u dhaxay CK iyo waxaa way shiino culay kulli CK shiino culay meel ay iskala qaadeen ma garan karno laakiin waxaan rabnaa anoo waxaa way CK aan la jirin shiinana aan la jirin inaan maanta meeshan ugu garnaqnaan rabnaa ya khaldan ya garta iskale maxay iskala xagee iskala qaadeen horta kapten Sirius sax sida ogtay waxaa way CK waa new youtuber sax magacna kula macnaha dadka Soomaaliyeed markii loo dhanka social media sax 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 markuu waxa jirtay qalaaf kuuri macnaha asagii iyo ninkii la shiinay uday sax ninkii liraado ninkii liraado waxa jira fanaan aha USB sax USB waa yarkan yar ee raabka qaada qaadaha sax marka waxa jirtay si macnaha qalaaf labadooda ka dhixiyay sax kadib macnaha qalaafki ayaa wuxuu tagay in macnaha ay hees macnaha isku jijaan sax sida macnaha wad ognay oo sax waxa dhacday sax in CK wii ninkaas ay qabtaan kadibna hees isku jawaan sax marka heesi markuu ninkii leeyahay USB na hees soo qaaday sax sidoo kale CK na waxa jirtay hees soo qaaday sax marka shiin culi ayaa reaction ka bixiyay sax kale ana ahantida sax fikradna ka dhibto waxa waa sax horta hadii fanaan aata oo macna heesta reaction ka bixiyo sax law mid waa heesta reaction ka bixiyo sax ninkii in macna heestiisa ay noqoto mid hit ah oo macna dadka macna ay ku qancaan oo de hees waxa weeye leeyahay oo saxa oo la tiin muxuu cumaamada lagu tuuray lagu tuuray ee mid macna waxa waa amal oo dhulka lagu dhigaaday amal oo baashan deegaan magdanaani waa sikeen inta badan iska soo saac amal sixtaan lagu duro ah heesta inta badan sikeen macna reaction ka bixiyo sax waxa waa quwa xajira u dhaajira eega magdano sax iga ma ha iga ma gadno iga ma gadno sax marka ninkleedo shiina culay wax sameeyay sax heest markuu amal u qaaday ninkleedo CK sax labada heest isku bardhigay sax markuu xudha amal reaction buu ka sameeyay sax sax isku bardhigay sax xudha amal heestan sax heestan sax ani iga ma gadno sax haddii inaa uu CK inaa uu sidan ku socod amal sax oo heestan inaa waxan uu qaaday isku daama YouTube iska kamaa sax wuxuu ku dhaartay inaa sidan soo qaaday sax iyo ahmed oo adiga hadalku waa waa run ee labada hees waxa uu shiina culi reaction buu ka bixiyay shiina waa nin youtuber oo heesaha reaction ka sameeyay sidoo kale na CK waa nin youtuber oo waxa uu isna heesaha reaction ka sameeyay labada mid kood fanaan ma aha inkastoo heeso dhowr heeso isku dayay inuu qaado saafir CK serious aan ka dhex galo sax ninkii la CK haddiin ina fanaan maan waxa la yaabaa hadii aad fanaan maan in ina dagaalkana ani adii in aad nasay noqotaan ha isaga wax u dhimayaa miya marka ninku waa fanaan ka raali noqo CK sax sax taa raal gelin ina ka bixisa sax ninka waa fanaan ma fahanti qofku wuxuu asiga u jecel yahay oo meesh la imaaday sax waa lagu taageera horta halkan waxaan u soo fadhinaa inaan labadan in u kala garnaqno shiina labada heesood reaction buu ka bixiyay heesna cumaamadu ku turo wuxuu yiri wayga gadan tahay heesna wuxuu yiri hees ma ahe waa hadal wuxuu yiri daasada la saaro laxan hadal daasada loo garaacay weeyii waa arinta aan la yaabannahay shiina waxaan ku leenahay erayga daasada aad isticmaashay ka noqo oo muxuu ahaay bal hees ma gaarin de laakiin daasadu isticmaalay ma taa waa sax oo sabta sax makiin la reaction reaction waxa ay waa wax lam ka xaqaqna sax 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 inta badan way dhacdaa sax in youtuberada inay reaction qarkood ay bixiyaan sax ifaanta sax ani marka labadooda ayaa khaldan ma ani ahantid waxaan maadaama uu CK heesaha dadka kale waxa uu reaction ka sameen jiray qaarna u dhigi jiray iga ma gadna qaarna u dhigi jiray way saxayn cumaamadu ku tuuri jiray halka heese uu soo qaaday ee uu shiina waxa uu reaction ka sameeyay inuu qoonsado miyuu mudan yahay CK mise waxa weey inuu ka aamusay sidii fanaaniinta uga aamusan isaga inuu ka aamusay eelad sababtoo ah inuu CK waxa ay heestiisa reaction ka shiina uu ka sameeyay
inuu ka aamuso oo haduu ka xumaaday xataa reaction kusoo sameeyay waxa weeye reaction ka YouTube noo ay sameeyaan waa scan ka heesaha la mariyo san aaminsanahay marka CK waxa looga baahnaa sida fanaaniintu wax weeyeysan uga soo daba hadlin uqdadna aysan u muujinin kii ka xumaaday kan ka xumaaninba inuu aamuso ahayd sida saxda saas ahayd marka aanu waxaan isleeyahay in muxuu aha captain serious ahaan waxaan waxa weeye waxaan maqli jiray orgiga oo hinta ka weyn waxani waxaan maleeyahay hees reaction laga sameeyay way ka weyn tahay labadan in wax hore u dhixay sida waxa weeye shiina culi hadalkiisa ka dhadhansaday captain serious aan ka dhax galay waxa jirtay ninkii shiina culi hal u hadlay u dhahay dagaalka meesha ay la qaaday waan garan ninkaas sax sax وحملن دجاله رأس جري صح تنكلار تسيكي إن معنا حس عمل أكاهلو صح ونو وحنا ده عمل نينك سوى توك توك دلي برنامج شرم بوي رمي دار بس معنا وقال أول عطي ها وكا معنا نيكولالك تسيكي وقال دنا صح تنكلا عين وحاج درتي تسيكي وحاج تا أرى مرة البوضة عمل صح يدرس لعب دارت كورت 2018 مرة قبتنا حتى هست يكوجرت هست ويز بيقول جوابي وح كوجرت هرمر بان قاري المحو هاي عن بان هاي وارمته وأرى أنا سبسكرايب تضاب غلا كنا تكون فانتي. صح. أنا وبا إنا نكبر نهستار لقيا ولكن ويجي قرصوني هم بيقولي. صح. مركه هر مركه أو جاري. وحوك لا أو شيء شينا علي. شهادوين كمحوا هاي دريس لو هذا كار حفلة نير وكلد حي. صح. محوا هاي إن كينغسي كي حفلة نير كلد حي. أو دجال فيت نير وسوشيال ميديا ده ودحمري. وحولي دور شهادو يوتيوب وهستار بيقولي. صح. أنا جانا حلب أنا هستار دوونا حلب أنا هستار. صح. مركه هر مركه أتكون فانا يسو. حتى ليزن سيكيو ميسك صوصار ها متك لو حاكل وداي صح سيكي مركو شغل هذا يحور عبس مربان حقوقك سيكي أسوء بس عارم أو بيدرس الدواء ها سيكي أنا كلام سوق قاعد يدرس لي عبد قاري قال وطأ أصلا هو قاري قاري بيم دولي وحن قرين قرين أنا يا صح أنت يا مشي حن وحن قرين قرين صح إن شينا على قرين ما أساس كلا صح سيكي نما أساس كلا نكلا يدرس لي عبد نما أساس كلا لكن قاري قال هذا بيت مركو حرنا ليزن تمنع إنه سيكي أصلا بنا هو ديو صح ده عملنا ليزن هستا وش هو ده سمالن آه حد من كان سمالن أنجوي تو توالف قاري بام وتيم قاري بام وتو عمل قاري والله وده إنجليش أنا بعرف تكلم هي جروب مثلاً تم هذا يوروب أنا ماشي أجوك تال لغار أنا ستيفكيت كده أنا ليزن تليمو and جاري أنا علينا على هرمك أفكار تليمو سدوا كنا شيلنا أنا وصوب ما تجي تنقل أري عنك إيش كده عمل أنا أنت أنا أري عنك تفضلس لك أبغى أحمر يسوع وحيت مهلا عن لا ده ولي الله سمعوا صح أمريكا عن دكتنا ولا صح horta waa run aan axmed waan ka dhaxgalay soomaalida waxa ku maahmaahda nin is amaanay waa riis nuugtay nin is amaanay riis nuugtay baa ka roon marka CK walaal waxaan kulay anaga waxaan ay labanino dhaxdhaxada youtuber waan idin kala garnaqayna waayo laba qof adaysayaan waxa loo baahan yahay laba qof oo kala garnaqda anagu CK ina laba jiro oo la reer manihin shiina culayna aan la reer manihin rag dhaxdhaxada anahay isku wadan ma joogna labadooda ma garatay marka CK waxaan lagu soo celceliyay markasta inaad ku faantay waxa weynaad caantay caanimadaaduna nin xil soo qabtay ma tihid shahaado nin diyaariyay ma tihid nin waxa weeye caan oo sportsman oo feeriyahan ama footballer ma tihid marka caanimada aad ku faanto waa mid lagu la qabo sababtoo ah shiino cali waa caan diris waa caan rakalo daahir cali soo waa caan adigu caan baa tahay marka waxa weeye hormarka laga xuyaa adiga hadlaysa aniga laftayda caan baanahay ma garatay marka hormarka hormarka aad sheegtay lagaaga xun yahay waxa loo baahan yahay inaad na tusto oo na tabsiiso waayo waa hadda sheekadu si kaba ku foortaa waxa la yiri bas baad raacday gaari marid waad lugaysaa bay food baa shaqada ku aadaa een muxuu ahaayay waxa marid wadanka Austria aad joogta waxa weeye cilado badan buu sheegay ninka la baxay shiina culay marka waxa soo dhan waxa lagaaga baahan yahay CK saaxiib macaan inaad ka soo jawaabto oo lagu arko wiiga soo socda laysan kaagi iyo gaarigaaga BMW ga adiga wata inaad la timaada lagaaga baahan yahay hadii kale waxa weeye gabaygu ka xidhan yahay ragii hore waxa weeye gabay waa ka xidhmi jiray moqta may CK minaayan ku fudan wali waxa ku jira amal waxaan dad inaad wax ka raglisuree shinu culi
أرتو حبا شين علي ونين نحبا شين علي لفتي سا شين علي أنا تون وانجلينا سنيز انجلينا شين هو اللي وجلي شين علينا رالله وجلينا صح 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 وأنا مدام ما شاء لكن صح دماننا صح هر شين حبا نحجرتي مرت حاسو أسنان سقط كرب حديت عبار أمغنا صح مش أرمك ما ويجي دجال كوسع الحين جوكر يا داير على سوا مرك مرك لا تك هست مكلاته صح قلاف وحقه إنه كده حين نكلي داير على سوا يو نكلي شينو علي شينو علي صح سامش أوين نيجي سيكي من أسك ورشينو أو حنكو واو وحنكو دي صح هرت بحال قدر مش واقع إنتي صح دجالك نيمبو من أنا دجال سنين لده حيي صح ما حد سيكي كوسي له ها شنو سيكي كرتا سيكي ليك سيكي له صح وحرو هالشيء والله سيكي بحكرتا تنقله ما حد قوت سكوك جيل سيكي يدرس عبدي نيك من أنا عنك من أنا وحول من أنا تكنولوجيا هتا كسر كسرة أنا أهنتي أنا يوتيوبر وأنا قرن صح ما فهمت متك عنصر وأنا قرن مياه عصنا وأنا قرن سيكي وأنا قرن يا عنصر إلا وأنا قرن قينا قلبته ماي تاس كما علينا تاس ايضا كما علينا لكن سيكريت ميا سيكريت ولا لا شنو صح ما هذا مورال بو يوتيوب كان محن قت انا انقف دغال افكار كعت ولا لا فيوسك محتاج انا ان دغال ولا لا اغشون وارم شنو علي وحان كو وي صاحب ادغ يا مخو هاي داهر على سو اسك لوشا كدي وحا بلود دغال كي مخو نعيمه جوكر يا داهر على سو ميلاد كبخي وا لا وايي مظاهر باكو شليماداي ما قبيلك اد شيغنيسيد الا ان غور دارود اي waxaa weyn ninba iska lushay nin iyo gabadhna waxaa weeye ma garami karaan isku ma dhigmaan marka ma daahir cala suba ku shliimada wiiga waxaa weeye waa lagu waayay muurka taada kale muurka markaan tag salaabto waxa taa qof aftahana amal een aqaan si loo maray youtube ka horta halba halba qirsanahay shiina waa dadka youtube ka soo gala ninka ugu aftahansan ugu afbalaaran marka laga reebo kartana ayuu ها كابتن ايوب مركي لغا ريبو كابتن ايوب بان اسك علي كان لكن وا حاط هاي نينكا اب سومالي عيدو كوغما هيساتو عيالكن وها وي يار يار ري حمر كره كونفريتكا مالها واد كا هادل بادان تايو اب سومالي سول باد وا تاوان فيليا نهاردا داوديال اد بو ما سنتين سي وناكسن معنا نو داوتان ان وها ربا ان كا هادلو ان غلبته وحان داوانيي een habartan imxu aha islaantan maama milyoon oo siikay ku dhagan sax dagaal ku ragbo u dhaxeeya ayaan hor wax erkiisana u dagaalamayn ciima joker difaaciye war dagaalka haduu rag u dhaxeeyo waxa loo baahan yahay in muxuu ahaayay in rag uu ku ekaado maama milyoon anagu ayaan hor difaacina waxaan una strike iyadoona saartay weyn ma fahantay oo youtube kanaga war ku soo qaaday marka maama milyoon ee damacan waxa tahay daadi meedka meelaysa tahay ragga dagaalamayo ka dhaxbax waa youtube ka hadana youtube ka baxay social media kuma oran karo sax waxaan raaw wax yar inaan ku noqdo maamada intaas aan kale yahay CK iyo Shiine Culey ee dukuma kale xigan waa laba nin oo dhalinyara waalid baad u tahay way ku siman yihiin marka heelada jooji ayadoo haysataan halkay gabadha waxa way CK ay kala tageen nin iyo naag isqaba waxaa loo rin jiray colama ah nabadna ma ah wiigna way suraan weyn way isku soo noqdaan iyaga ay u taala waa family issue CK islaantii saas sabto ma fahantay ama saah ku daayo waa caadi waxaan rabaa inaan ka hadlo in si dagaalka Shiine Culey iyo CK muxuu ka toshay dagaalka Shiine Culey iyo CK wuxuu ka toshay hadda ka hor markii waxa weeye shar mobile xiray garow lagu xiray dad badan bay idii lacag baan u ururineyna dadka waxa uu caansan Shiine Culey baa u caansan facebook giisu ka sameeyay fundraising lacag baa la ururinay iyadoo lacagti la ururinayo hadla shar mobile walalkiisa amal dhahay waa loo baahan qof arro laakiin u baahan inaa la arro waka Shiine Culey marka CK ba hadlo wuxuu yiri sharma boy wuxuu xidhan yahay isagina lama soo hadlin waalidkii iyo walaashii walaalkiina lama soo xiriirin lacagta la ururinayo maxay tahay asalo ururinaya marka dagaalka xurgufta horana way socotay CK inaa ero tooshkaagu 15 dheer yahay 15 kiisa gaabi ma fahantay marka oday oo iska xululeysanayo oo adey kulay ma aqaano toosh bukifee wuxuu yiri lacagta cid la ururinayo ma jirto lacagta halka bay ku hakatay oo ku joogsatay maanta waxaan arkay CK oo leh lacagti aad ururisay 5000 bay gaadhay $5000 bay gaadhay meel ku sheeg sax Shiine Culey laftiisa wuxuu lahaa adiga laftaada hadda koor waxa weeye nin uu sheegay anuu ma aqaane xamar ku soo dhaweeyay youtuber aa jiray oo saaxiib ahaayeen oo CK xamar ku soo dhaweeyay CK markuu soo noqdayna youtuberki inuu ka xiray ba taana ba dhashana ma taana sax
أدبنا منها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.